labada aqal xildhibaanada sharafta leh labada aqal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat sidoo kaleeto wasaaradda maalidda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha kale waa salaamaya guddoomiye waxaan ogahay iyadoo la tixraacayo xeerosaadka akhrinta koowaad inaan dood ka furnayn markii la akhrinayo sharci la horkeeno in keliya laga fiiriyo keliya waxaa la keenay inay sharciga waafaqsan yihiin oo keliya mooyaane dood iska furnayn waxaan rabaa marka guddoomiye inaan soo jeediyo buuggaasaana loo dhiibay miisaaniyaddu waxa ugu muhiimsan oo baarlamaanada horyaalla waay qodobka ugu muhiimsan ee dowladnimada haddii aan maxaa la yidhaha baarlamaanku ansixin brosijarkii loogu talagalay in uusan marinin xitaa shaqaalaha dowladdu ay mushaar weynaayeen aada iyo aada baan uga mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaradda maaliyadda ee dadaalka dheeraadka samaysay laakiin guddoomiye buuggaas yarka ahi macluumaad ku yaalla enef ma aha waxaan rabnaa xisaab googo-an oo aan ka soo fikirno oo aan ka hadalno sababtoo ah waa miisaaniyadii dalka weye waxa weye maxaa la yidhaha dadka shaqaalaha ah iyo maxaa la yidhaha xafiisyada kala duwan kharashkii aada iyo weye waxaan u baahannahay wax ka badan intaan ka badan bugan ka badan ayaan u baahannahay oo aan maxaa la yidhaha intaan akhrino aan usoo gudno shan qof ama toban qof oo guddi ah oo laga xulay baarlamaanka laga xulay maaha mas-uuliyad ay qaadi karaan qof kastoo xildhibaan xaq wuxuu leeyahy inuu ogaado ilaa meesha u dambeysa aada u mahadsanta